وفتيو هجامين يوم ماريا هو كالدة هرمارين تبييدا سومالي لان عبدالله محمد جامع عري ايا مانتا سيبالارن لوغو سودو ويهي ديگانة دا يفلي يد دقار وحوسي مادا ديگمدا عير قابو وحنا وفتيقاني هل كاسي كو سودو ويهي سياسيين مدح داقاميد سلادين وحقار دي يددوينة كالي او واتي قادي دادو ترابدان كواسي ومركي وفتيقو سو قارين قوبتا سودو وين تاو قلبيي لين عمداشا شركة افقار دي آية تاليس قابن قابد يسو كاسو عطو يددقان كاد داقار يددقمد عير قابو وقورينا وحا هل كاسي هدل سودو وين كاسو چيديي مدح داقاميد كي كالدوانا يه سياسيين تي هل كاسي كو سودو ويهي وفتيقاسي ماري يه كو سودو وو مقالة دادي يفلي كو سودو وو gobolkaagi ku soo dhaweeyo shirweynaha biciide ee maanta uga furmaya dagaar een waxaanu anigu waxaan aqoonta la socotay maarayaha een safar dheer baan ku soo jirnay hadaan soo gayoonay dadkayaga iyo dalkayaga baan ku soo dhawaanayna een aad iyo aad iyo aad baan u mahadinayaa dadka kan oo u hambalyeenaya maraya xabka iyo filanka Cabdullaahi Maxamed Jaamac shirka afkaradii ayatalis aan ku maray shirka kusoo dhawow waa shirkaagi waa shir wanaagsan waa shir nabad ah waa shir wax walba hagaajinaya waxaan ku soo dhawaynaynaa shirka oo si qiimo iyo qadarin iyo sharaf loogu soo dhawaynaynaa oo maanta shirka soo gaaray maareeyaha Cabdullaahi Maxamed Jaamac waxaan leeyahay ku soo dhawow waad naga dhinaydeen waanu ku sugaynay si qadarin iyo qiimo leh ayaa adiga iyo uftidaad hoggaaminaysaaba aad ugu soo dhawaanaysaan waxaanu ku soo dhaweynaynay maraya habka iyo fulanka oo Cabdullaahi Maxamed Jaamac oo naga maqnaa oo saaka wuftidii u dambeysay raggii wada oo soo baanu ku soo dhaweynaynay soo dhowo baan lahay soo dhowo baan lahay iyo habka iyo fulanka Cabdullaahi Maxamed Jaamac waxaanu leenahay soo dhowo soo dhowo minanku minankaagii waaye gurigu waa gurigaagii waa dagaar ku soo dhowo ku soo dhowo baahi weyn baa shirku kuu qabay ilaahay baanu mahadnaqaynaa ilaahay ku nabad keenay howlahaagii baa halka yaal insha allah ilaahay baynu la kaashanay maraya wakaaladda horumarinta beeyada Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Cari oo gabagabadii ujeedada socdaalkiisa ka hadlay ayaa ku sheegay ka qaybgalka shirka afgarad iyo ayatalis ee dhawaan la filayo inuu ka furmo dooxada dagaal ee degmada Ceyr Gabo marka koowaad ujeedada socdaalkaygu waxay ahayd waan u soo safaray inaanu shirkan ka qaybgalo warintood waxaan waftigu ugu dambeeyay dadka xoolaha qarax goor ku jeegan qarax ka dambo waxaanu ku maqnay inta hadhay baan isu soo raacraacinaynay marka way soo dhamaadeen halkan isugu yimaadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa beesha gogoshan dhigtay ee Basanbuur oo muddo badan halkan uu la soo jiibtay tacabka mar ay abaar ahayd ay dhirtan harsanayeen iyo mar ay barwaaqo ahayd oo roobku daayay waxaa loo shirayaa beeshana u shiraysay waxa weeye waa nabad marka ku xiga waxa weeye habkii dhaqanka derisyada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo derisyada dacallada sidaa isii karaar qaadan lahayd mar labaad inay nabad kula noolaato iyo iyadoo aayaheeda kagala hadlay ka hadli doonta oo horumarka Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyr Gabo.